بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مeel kasta joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkii wararka ugu dambeeyay caalamka oo hadaha ay kala socotaan barteedan YouTube ee Imaan Jaamac. Waa habeen Arbaca baxayso 9 bisha Oktoobar sanadka 2024 qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxa kamid ah duqeymo ka dhacay gudaha Israel oo dad ay ku dhinteen howlgallo laga fuliyay gudaha Israel oo dhaawac iyo dhimasho dhaliyay. Maxaad kala socotaa xaaladda go'doonka ee Mareykanka Gaza ku soo siyaaday? Qaybo kamid ah Mareykanka Gaza ayaa noqday meel aan la geli karin lagana soo bixi karin. xasuuq xorlana Israel ayaa halka ka wada faahfaahin idin kaga haynaa xaaladda ugu dambeysay Mareykanka Gaza ee xiisadda bariga dhexe ee isra martay ay qarisay. Wasiirka arrimaha dibadda Iran oo socdaal ku maray khaliijkana wuxuu la kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga waxay ka wada hadleen waxa ka soo siyaaday xaaladda ugu dambeysay ee bariga dhexe ee xiisadda Israel iyo Iran. Netanyahu iyo Biden telefoonkii muddadan bal sugayay ay ku wada hadleen tani Agoosto markii uu horeysay wada hadleen waxaa laga wada hadlay jawaabta Israel ay ka bixinayso weerarka ay rabto in Iran ku qaado. Ukraine waxay dalbanaysaa gogol nabadeed wada hadal iyo nabad ayna ka doonaysaa Ruushka si dagaalka loo soo gabagabeeyo. Qodobada iyo wararka ugu dambeeya caalamka ay maqli doontaan mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeyay Israel ayaa markii ugu horeysay qaratay gantaalo maanta ku dhacay deegaan lagu magacaabo Safed oo ka tirsan waqooyiga Israel inuu ahaa gantaaladii ugu cuslaa ee tan iyo markii uu bilaabay dagaalka halkaas ku dhacaya. tani waxay ka dambeysay markii ururka Xisbullah ay gantaalo ku haqriyeen deegaankaas iyo qaybo kamid ah waqooyiga. Burbur ayaa la arkayay gaaray dhismayaal dhaadheer sidoo kalena wadooyin iyo goobo kale oo dad ay joogeenba waxa ku dhacay gantaalada. Ilaa hadda Israel waxay qaranaysaa in laba qof ay ku geeriyoodeen balse raadiyaha ciidanka Israel ayaa laga sii daayay iyagoo xiganayay ila military. Weerarka gantaalada lala beegsaday magaalada Safed inuu ahaa kii ugu xumaatan iyo bilowgii dagaalka. Khasaaraha Israel gaaray maanta intaas kuma ekeen magaalada la yiraahdo Shabed ayaa sidoo kalena gantaalada ay Xisbullah ku rideen waxa ku geeriyooday laba qof. Labadaba waxa soo gaaray markii hore dhaawacyo waaweyn waxaana la sheegay in goobta ay ku geeriyoodeen. Tanina waxay noqonaysaa maalin gudaheed khasaare ugu weynaa oo Xisbullah ay gaarsiinayso Israel. Taasi kuma filan Israel ee gudaheedana waxa ka dhacay howlgal ama weerar torrey oo fuliyay nin Carab loo badinayo inuu yahay Falastiini. Ninkan ayaa howlgalkan ka fuliyay waqooyiga Tel Aviv halkaas uu ku dhaawacay ilaa 9 qof. Dhaawacyada ayaa culus iyadoo qaarkood laga digayo in xaaladooda dhimasho qarka u saaran tahay. Ninkan ayaa mooto watay magaalada ayuu ku gaafureeyay qof kasta oo arkana wuxuu gelinayay torreyda balse markii dambe booliiska Israel ayaa gacanta ku dhigay. Israel waxa sare maray khasaarahaas iskoorimaadii culus ayaa saacadihii ugu dambeeyay ka dhacay dhinaca koonfurta Lebanon kadib markii la sheegay halkaas in weeraro gaadmo ah iyo madaafiicba ay guutooyinka hubeysan Xisbullah ay radwaan inay ku qaadeen ciidanka Israel. Xisbullah ayaa war-saxaafadeed baahisay ku sheeganaysa in ay isku maatin ciidamada Israel ay halka ku lahaayeen in ay la beegsadeen madaafiic meyd iyo dhaawacna uga soo tageen. Masajiro dhinaca Israel ay hadda waxay qiratay wala warbaahinta Israel gaar ahaan telefishinka Channel 12 uu ku warramayo iskoorimaadii adag inay maanta ka dhaceen xadka. Telefishinku ma bixin wax faahfaahin iyo khasaaraha intuu leeyahay. Iyadoo Israel ay la kulmayso khasaarihii ugu sarreeyay tan iyo dagaalka oo gudaheedana ay dhimasho ka dhacayaan ayaa haddana Israel hadda waxay dib u soo celisay xasuuqa go'doominta iyo duulaanka ay ka wado Mareykanka Gaza oo isra marisay. Mareykanka Gaza ayaa warbaahinta laga waayay kadib markii ay isra marday xiisadda bariga dhexe taas oo ka dambeysay duulaan balaaran oo Israel ay ku qaaday Lebanon iyo xiisadda sare maraysa ee u dhaxaysa Iran iyo Israel. balse ciidanka Israel ayaa maalintii shanaad sii wada go'doominta ay ku hayaan waqooyiga Gaza iyagoo dilay 10 qof kumanaan kalena ku qasbay in ay deegaanka ka qaxaan. Duqeymo maanta ka dhacay Jabaliya xero ku taalo oo tindooyin ahaydna waxay dhaliyeen argagax kadib markii dadkii halka ku soo barakacay ay bombooyin culus Israel ku garaacday taasi oo dhalisay in dadkii jirkooda la garan waayay dabkan uu gubay. mid kamidana xasuuqida ugu xooganaa oo sanadkan dhacay ayaa lagu sheegay kadib markii khasaare xoog leh oo dadka halka ku soo barakacay gaarsiiyeen. taas oo jirta ayaa ciidanka Israel ay taangiyadooda hareereeyeen waqooyiga Gaza waxay diidan yihiin halka in la galo lagana soo baxo. dhinaca kalena ciidanka Israel ayaa maantay Jabaliya waqooyiga Gaza ka tirsan waxa ay rasaas ku fureen tiro saxafiyiin sawir qaade ama muuqaal duuba ka tirsan telefishinka Al Jazeera qaybtiisa Carabiga oo lagu magacaabo Fadi Al Wahdi ayaa la sheegay in uu dhaawac culus soo gaaray. Tana waxay sare u qaadaysaa khasaaraha telefishinka Al Jazeera oo ah isha ugu weyn ee soo bandhigta xasuuqa xadgudubyada iyo gabadhfalada Israel ay ka geysanayso Mareykanka Gaza ay la kulmayso. iyadoo telefishinka Al Jazeera yahay shabakada ugu weyn marka laga soo tago warbaahinta maxalliga ee Falastiiniinta ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ay soo gaarayaan saxafiyiinteeda. Al Jazeera ayaa cambaaraysay dhaawaca waryahan
iyagoo sheeganaya inuu qayb ka noqonayo xadgudubyada iyo tacadiga Israa'iil. Weli wararkii marinka Gaza ayaan ku jirnay. Dhaqaalayahan siyaasi iyo wariye hore William Holton ayaa telefishinka Al Jazeera waraysi uu siiyay wuxuu ku sheegay xaqiiqdii in culayska isku geynta bombooyinka lagu tuuray marinka Gaza ay ka badan yihiin kuwii la tuuray dagaalkii labaad ee adduunka. waa waxaan caadi ahayn oo dhaba. Israa'iil tan ma aysan samaysan la'aanta kaalmada military ee Mareykanku siinayo, laakiin waxay samaysay iyadoo kaalmo aan caadi ahayn ka helaysa Mareykanka, waxyeello badanna gaarsiisay dad rayid ah ayuu yiri. Si kastaba ha ahaatee waxa uu sheegay in dagaalku uusan faa'iido u lahayn dhaqaalaha Israa'iil, kaasoo mid sii xumaynaya xitaa laga yaabo inuu ku sii jiro hoos u dhac dagaalka kadib. Wuxuu sheegay ku dhawaad qof kasta oo Israa'iili oo da'diisa u dhaxaysa 18 ilaa 30 jir in la geliyo dagaalka ama loogu yeeray ciidamada uu militariga ku jiro. taasina ay keentay inay hoos u dhacdo shaqaalihii gudaha Israa'iil. taasina waxay saameyn weyn ku yeelatay sida uu sheegay dhaqaalayahankan xaaladda dhaqaale ee Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil ayaa waxa la sheegay inay saameyn kala kulmayso soo iibsashada hubka kadib markii hadda la sheegay in shirkado Mareykan ah ama dawladda Mareykanku inay shirkado siisay qandaraasyada hubka loogu wareejinayo Israa'iil, taasi oo keentay in shirkado badan oo gaar ah ay macaash badan ka helaan dagaalka Gaza. dhinaca kale bangiga dhexe Israa'iil ayaa maanta qoraal soo saaray waxa uu sheegay miisaaniyadda la soo gudbiyay ee dagaalka inay gaartay 66 bilyan oo dollar sanadkii hore, taasi oo ka dhigaysa miisaaniyad aan hore loo arag oo dagaal lagu bixinayo. dhaxal sugaha Sacuudiga Mohammed bin Salman ayaa maanta kula kulmay magaalada Riyadh ee xarunta dalka Sacuudiga wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Abbas Arkachian, xilli gobolka bariga dhexe uu ka socdo ololo weyn ama dareenka laga qabo weerar ay Israa'iil ku qaadi karto Iran. wasiirka arrimaha dibadda ee Iran ayaa goor sii horeysay la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Amir Faisal bin Farhan oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii kor loogu qaadi lahaa dhinacyada kala duwan ee horumarka gobolka. sidaa waxaa sheegtay wakaaladda wararka ee Sacuudiga. afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in kulamada ka dhacay Riyadh ay ahaayeen intii lagu guda jiray kulamo horumarineed oo sare loogu qaadayay dadaalada diblomaasiyadda iyadoo la kaashanaya dalalka gobolka. sida uu sheegay Iran iyo Sacuudiga ayaa dib xiriirkooda u soo celiyay bishii Maars oo sanadkii 2023 iyadoo heshiis lama filaan oo Shiinuhu dhex dhigay kadib 7 sano oo xiriirka labada dal u go'naa. Iran ayaa dhinaca kale la sheegay in ay la wadaagtay dalalka Khaliijka oo Sacuudigu ku jiro inaysan wax door ah ama taageero ah siin karin Mareykanka iyo Israa'iil oo la xiriirta haddii ay isku dayaan Mareykanka iyo Israa'iil inay weeraraan Iran inay hawadooda isticmaalaan ama saldhigyadooda looga soo duulo, taasoo Iran ay sheegtay in cawaaqib xun ay ka dhaxli doonaan dalalkan Carbeed. hadda wasiirka arrimaha dibadda oo Khaliijka socdaal ku maraya oo la sheegay in ay casumaadda hogaamiyaasha Carabta u fidiyeen ayaa waxa la sheegay inay tani qayb ka tahayba dadaalada ay rabaan dalalka Khaliijka inay ugu xaqiijiyaan in ay dhexdhexaad ka noqon doonaan xiisadda. Iran ayaa sidoo kale sheegtay haddii Mareykanka iyo Israa'iil duulaan ay dhulkeeda ku soo qaadaan oo ay isku dayaan inay burburiyaan awoodda military ee ciidanka ilaalada kacaanka Iran in weli Iran awood u leedahay inay ka takhalusto Israa'iil, iyagoo sheegaya in ay weeraro ka soo qaadi karaan dhul ka baxsan Iran halkaas oo ay ku haleeli karaan hub ku habboon inay meesha ka saaraan kaabayaasha Israa'iil. sida laga soo xigtay la taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iran Ibrahim Jabari oo wakaaladda wararka ee Reuters oo xoggeynaysa wakaaladda wararka ee Tasmin ay sheegtay. wuxuu la taliyahan intaa ku daray Mareykanku kuma dhiirin karo inuu dagaal nagu soo qaado, waxaan leenahay awood fidsan oo ballaaran haddii meel la beegsado, waxaan leenahay meel kale oo aan weerar ka fulin karno. telefishinka Al Jazeera wuxuu goor ku warramay in 4 Falastiiniyiin ay ciidamada Israa'iil ku dileen magaalada Nablus ee daanta galbeed ee dhulka la haysto, halkaas oo mid shanaadna lagu dhaawacay. sidoo sheegayaan wararka hordhaca weerarka waxaa fuliyay ciidamo gaar oo Israa'iil oo soo galay bartamaha magaalada Nablus. wakaaladda wararka ee Falastiin Wafa ayaa ku warantay in unug qarsoodi oo ka tirsan ciidanka Israa'iil inay si dhuumashaha ku soo galeen magaalada oo ay rasaas ku fureen baawur. kooxaha Falastiiniyiinta ayaa ku baaqay shaqo joojin guud oo Khamiista ka dhici doonta magaalada Nablus si ay uga jawaabaan weerarkan. wargeyska Haaretz ee Israa'iil iyo raadiyaha ciidanka Israa'iil oo soo xiganaya militariga Israa'iil, booliiska, hay'adda amniga gudaha Israa'iil ee Shamshid ayaa sheegay in 5 qof lagu dilay shilkaas. muuqaalo la baahiyay ayaana la arkayay niman baawur ka soo deganaya oo dharcada oo qoryo ay wateen ku furaya gaari. tanna waxaa la sheegay in sare Mareykanka xiisadda ka taagan daanta galbeed iyadoo hadda Israa'iil ay si yar ugu fidinayso daanta galbeed weerarada, duqeymaha iyo dililka koror aan hore loo arkin tan iyo sanadkii 2000 markii ugu dambeysay kacdoonkii labaad ee Falastiiniyiinta. telefoon ama wada hadal dhinaca khadka telefoonka oo toddobaadkii ugu dambeeyay la sugayay inuu dhex maro Biden iyo Netanyahu
madaxweynaha Mareykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa goor dhaweyd soo dhamaaday iyadoo wada hadalkan uu ahaa midkii ugu horeeyay tan iyo bishii Agost oo labadan hogaamiye ay yeeshaan iyadoo la sheegay in arrimaha lagu soo qaaday ay kamid ahayd wada hadal la xiriira ama wada hadal ay labada dhinac ka yeesheen bartilmaameedyada Israa'iil ay doonayso inay weerarto gudaha Iran si ay uga jawaabto weerarkii gantaalada ee toddobaadkii hore Iran ay ku soo qaaday Israa'iil masal la soo bandhigin macluumaad dheeraad oo la xiriira wada hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli markii u dambeysay oo Biden iyo Netanyahu wada hadleen ay sara marayeen isbedelada ka socda bariga dhexe waxayna noqdeen kuwo qarka u saaran dagaal mandiqada ah iyadoo Israa'iil ay furtay ololo ballaaran oo ka dhana Lubnaan iyo xiisadda Iran oo weerar gantaala ku qaaday dhulka Israa'iil iyadoo hadda ay Israa'iil doonayso inay weeraradaas ka jawaabto wada hadalka labada hogaamiye ee lagu ramaya in sidoo kalena ay si dheer uga hadleen isku dayada Israa'iil ee jawaabta ka dhanka Iran ama qorshaha Israa'iil ku doonayso inay Iran ku weerarto kaas oo Israa'iil ballan qaaday inay fulin doonto iyadoo aqalka cad ee Mareykanku uu ansixiyay ugu dambeyntii Ukraine waxay doonaysaa in ay abaabusho shir madaxeed cusub oo nabadeed oo dhamaadka sanadkan dhici kara waxayna doonayaan in Ruushku uu waqtiga ka soo qayb galo shirkaas safiirka u jooga Turkiga Ukraine Faisal Ponder ayaa maanta sheegay laakiin wuxuu meesha ka saaray inuu jiri karo wada hadal toos ah ama laba geesood oo dhexmari kara Ukraine iyo Ruushka duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa sanadkii saddexaad sii socda waxaana hadda labada wadan ay aad uga kala fogaadeen dagaalka si loo joojiyo Turkiga Shiinaha Brazil iyo wadamo kale ayaa isku dayay inay dhexdhexaadiyaan balse natiijo lama gaarin haddase Ukraine ayaa dalbanaysa gobol nabadeed waxayna sheegayaan in ay raadinayaan xal si loo dhageysto dalabaadka Ruushka looguna dhawaado in dagaalka la soo gabagabeeyo xasilooni iyo nabadna Ukraine ay hesho Ukraine oo hadda ay riixayaan dalalka NATO Mareykanku ugu horeeyo ayaa dagaalka waxay kala kulmaysaa khasaarooyin dhinaca dhulka ah iyo weerarada Ruushka uu geysanayo Ukraine oo hadda isku bedeshay dal qabuur ah burbursan oo lama degaan noqday tan oo la xiriirta dagaalka 3 sano socda iyo weerarada Ruushka halka ka wado macada hadii natiijo laga gaari karo googasha nabadeed ee codsanayso Ukraine si xal nabadeed ama wada hadal loo gaaro loona dhageysto talabaadka dhinaca Ruushka barnaamijka habeenimo intaas noogu eeg haduu eebid intanu barnaamijka ku kulmi doono wararka warbixinada iyo dhacdooyinka caalamka ka dhacaya gaar ahaan xiisadda sare maraysa ee bariga dhexe isla saacada dhacayaan waxaad ka heli kartaa barahiga Facebook iyo Telegram oo aad ku heli kartid Imaan Jaamac sidaas iyo amaana Allah